wafdi uu hogaaminayo safiirka taywan u fadhiya somalilan ayaa booqasho ku tegay xarunta wakaalada biyaha ee hargeysa waxaana wafdigaasi soo dhoweeyey <muchos> maarayaha guud ee wakaaladda biyaha hargeysa <muchos> moxamed <muchos> cali daarood iyo <imgos> qaar ka mid ah howlwadeennada wakaaladdaasi mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee hargeysa oo uu ugu horeeyo maarayaha wakaaladaasi ayaa wafdiga xog ka siiyey mashaariicda biyogelineed ee somalilan dhaqaale ahaan ay ka taageeraan dowladaha u k netherlands denmark jermalka iyo midooda yurub kuwaasi oo kaalmooyinkaasi dhaqaale uu soo mariyo sanduuqa horumarinta somalilan ee loo soo gaabiyo s d f ambasador allen safiirka taywan ee soomalilan waxa uu sheegay in maanta ay ku beegnayd markii taywan iyo somalilan ay shaaciyeen inay samaysteen xidhiirdha diblomaasiyadeed kuwaasi oo uu sheegay inay ka dhasheen horumarro kala duwan mas-uuliyiinta wakaalada biyaha hargeysa waxay faahfaahiyeen qorshaha wakaaladda biyaha ee kordhinta biyaha mustaqbalka dhow kuwaasi oo ay sheegeen inay ku jiraan qodista ceelal biyoodyo cusub dhisidda balliyo kaydiya biyaha roobka iyo ballaadhinta waaxda hubinta tayada biyaha وفتي غني سفير خا تايوان اي صومالي لان وحكو هلين اي سفير حيجين خا تايوان اي صومالي لان نبيل شنشاي مدى ها هاو غلقا فرسو مارس شوي كو هجين خا لاتاليها يحكا يو كو هجين خا سدى هاد و شدد الوفتي غا يا ها اني وحكو غادان اسلام مركا سيناي اندا اندا يان شوكوين كاكا دا سودا وكالا دا بيا ها هاجيسا يسيدو كالا هاوشا يو هاي صوب بلشدى نجيب كيسامم تي في هاجيسا